mugdigaas kolayd aan ku jiray ani una dareemi karo. Waayo facaada markay owlaad haystaan ilaah baa owlaada bixiya bay ku leeyihiin. Maxaa dhacay? Labaan haaya ama saddexaan haaya, maxaad haysaa camal, sida iyagoo ubadka bixiyaan dadka. Alxamdulilaah, uuruu ilaahay igu siiyey uurkaasna inaanba aniga un i v f sameeya mooyaane, weligay uur dabiici ma qaadin. daawada alshifaa igu horreysay alxamdulilaah, meel mugdi baan ku jiray, ilaah baa iga soo saaray, laakiin daawadiina ilaahay daawo igu daray. bismillah. waa mar kale iyo barnaamijkan u bixin doono awlaada ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sabab uga dhigay alshifa. waa cunugii ama waa reerkii 15-aad ee muddo sanad gudihiisa weliba ka yar inta hadda aan qornay ama inta hadda aan diyaarinay nala wadaagay. intaan hadal kale u gudbin, hooyadan qalbiga ku ruxi doonto 14 sano reer lahayd, wax ilmana aan helin, ilmana isku soo beertay dhowr jeer, isla markaana ka soo dhaceen oo ka soo halaabeen, bal intaana war kale kugu daalin wadaadka, wax badan baad warkiisa dhegaysateen, idinkiiyo gabadha aan idinkala dhex baxo, si fiican u dhegayso. waxaanan kaa codsanayaa, gabdho badan oo mugdiga ku jira ayaa jira, gabdho badana waxaa jira ilinta qubaya, gabdho badana waxaa jira dariskooda iyo dadkooduba ay dhibayaan, miyaadan dhalin, ma dhaqaaqdin, sida gabadhu ay sheegayso sida iyagu ilmaha keenaan. ila dhegayso, dhammayso, kadibna calaamadahan dib ka sheegi doono. la soco iyagana. waxaan joogaa Nairobi, waan deganahay. ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadda koowaad iska leh, mahadda labaad alshifaa aada iyo aada u mahadsan tihiin. ilaahay subxaanahu wa tacaala abaalkaad ii gudeen, ilaahay hanii gudo biidhnillaah. meel walbaad joogtaan aad baan ii salaamayaa. ilaahay subxaanahu wa tacaala hanii dambi dhaafo alshifaa meel walbaad joogtiin. markii koowaad waan ii salaamay, waxaan igu mahad celiyay, ma garanayo. ilaahay subxaanahu wa tacaala hanii naxariisto, anii dambi dhaafa, aniga bukaan ayaan ahay 14 sano ayaan reer lahay aan leeyahay. alxamdulilaah, anigoo Kenya cabaar ku nool oo ubadna ilaahay subxaanahu wa tacaala ubadka ilaaha bixiyay, ubadna aan haysanin, ayaan aaday wadanka India. 2 sano aan ku maqnaay. 2019-kii aan aaday India. India markaan tagay, owlaad ilaaha abuuray, owlaad baa isku abuuray. 5 bil markii owlaadeedii aan uur leeyahay, owlaadii 2 mataana iga soo dhaceen. alxamdulilaah, waan ku laabtay. haddana sidii camal waan sameeyey. isla 5 bil markaan aan lugaha geliyey baa xanuun igu soo booday. haddana sidii camal wuxuu ilaahay qadar una dhaca, qadartiyaa dhacday. markaan sidaan u dhalay ayaan go'aan qaatay. intaan go'aanka qaadin odagaydan la tashtay, waxaan dhahay waan soo laabani. wuxuu igu dhahay maya, mar kalaan sameyneynaa, ana go'aanaan qaatay mayaan ku dhahay, wadankiyaan ku laabani, meel kalena uma socdo. ilaahay subxaanahu watacaala waxaan niyada gashtaan ku dhahay daawada oo alshifa inaan aado. markaas wuxuu igu dhahay walaalay ma joogtid, waan diiday, kabacdeen waan soo laabtay. 10 ciishe markaan joogo ayaan alshifaan u imaaday. way ibaareen, meel walba iga baareen, hadalladii meelaha isbitaalada India igu dhaheen ayaan ay igu dhaheen iyukana, waxay dhaheen wax walba okay, wax dhib ma qabtid. um,
لكن waxaa jirta dabeel waxayna dhaqtariinta kale arkeen inay jirta alxamdu lillaah wiilasheena qeyr allah sii ilaahay subxaana wa tacaala u dambi dhaafay arkeen waayahan ku dhahay daawadii aan soo qaatay muddo 3 bil ah ani maadaama magaalada deganahay waxaan ku dhahay bishii ugu koowaad aan qaadanaa midda 2aad waan soo laabanay midda 3aad okay ugu dhaheen waan soo baxay daawadii baan soo qaatay alxamdulillaah gurigeygan imaaday waan daawadii baan habeenka ugu horeey qaatay alxamdulillaah wallaahi ilaahay baa daawo igu daray waayo ho qofkii garanaya daawooyinkan oo IVF lagu sameynayo dad badan bay jilbaha ay ka xanuunjisaa oo maaragtay aada baa loo bararaa qofkii garanaa qofkan garanaynin ilaahay ha aba ka qabtay alshifaa ilaahay adduunyada noo keene kule alshifaa ha ka war doonaana aniga muddo 6 bil ah ayaan salaadeyda gudan waayey oon kursiga ku tukanin jiray 6 bil anigoo sidii salaadeyda aanan istaaga ku tukanayninan u imaaday daawada saliidaha la socdaan saliidihii siiyeen 3 bir kadib alxamdulillaah ilaaha mahadas u sheegtaa waan istaagan ku tukuday alxamdulillaah salaada sidan istaag ku bilaabay qof oo garbaha la qabanaan ahaayey oo la istaajina markaan istaaga camal marka kalena caadi u socon karaa alxamdulillaah yaani 3 bil ma dhameynin aniga bishii 2aad marka tii 3aad aan ka wada markaan soo qaatay alxamdulillaah rabbil caalamiin ayaan cajis dareemay bacdeen waan isbaaray alxamdulillaah uuru ilaahay igu siiyey uurkaasna inaanba aniga un IVF sameeyo mooyaane weligay uur dabiici ma qaadin daawada alshifaa igu horreysay alxamdulillaah wallaahi waan aamin waaye isbitaalka laan tagay sidii camalaa liidahay bacdeen marka alxamdulillaah rabbilcaalamiin ilaahay maanta ubad buu igu siiyey wiil baa ii jooga ilaahay subxaana watacaala mahadas u sugnaatay mahadi 1aad mahadi 2aadna alshifaa ayay aan u mahad celinayaa aniga iyo qoyskayga dhan dhammaantood aada u mahadsan tihiin ilaahay subxaana watacaala abaalkiina allahni gudo aniga qoyskayga dhan waxaan dii leenahay aada iyo aada u mahadsan tihiin meel mugdi aan ku jiray ilaah baa iga soo saaray laakiin daawadiina ilaahay daawo igu daray wallaahi mugdigaas kolayd aan ku jiray ani una dareemi karo waayo ho facaada markay owlaad haystaan ilaah baa owlaada bixiya bay ku leeyihiin maxaa dhacay 2aan haaya ama 3aan haaya maxaad haysaa camal sida iyago ubad ka bixiyaan dadka alxamdulillaah kolay murug waa un waa kasoo baxay ilaahay iga soo bixiy laakiin alshifaa aada iyo aada u mahadsan tihiin abaalkiinan waxaan ku gudna ma garanayno anagoo faamiligayga iyo xaajigayga dhammaantiin waxaan leenahay badal qeyr qaba oo soo degdega biidhnillaah meel walba joogtiin farxad ku noolaada aada u mahadsan tihiin alshifaa aada u mahadsan tihiin alshifaa ilaahay hanii dambi dhaafa abaalkiin waxaan ku gudi kara malaha alshifaa aada u mahadsan tihiin wiilka maanta joogana kalay waa un ilaahay ka sokow waa wiil alshifaa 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 aada u mahadsan tihiin dhammaantiin aada u mahadsan tihiin meel walba joogtiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu maxaad ka aragtay muuqaalkaas gabadhaas hadalkeeda xaqiiqatan aniga waxaan dhageystay tiraba 3 jeer iyo ka badan waa ku culceliyey gabadha hadalkeeda markaad dhageysato qalbigaaga ayuu ruxaya waa hooyo horta samir badan ilaahay subxaana wa tacaala wiilkaas allah u barakeeyo anigana waxaan ballan qaaday ilmahaas inaan si gaara lambaroodan reerka dalbaday inaan si gaara ula xidhiidho weliba maaragtay aan si gaara u waco si gaarana insha allahu tacaala aan ugu hambalyeeyo waxaan leeyahay ilmahaas ama wiilkaas yimi magaciisana waa idiin soo sheegi doonaaye
wiilka horta allaha barakeeyo ilaahay subxaana wa tacaalana allaha xiftiyo gabadhaasna waxaan alla ka baryo kuwa iyo ka badan baa allaha siiyo waxaan leeyahay markaa gabdhaheenna soomaaliyeed ee dhibaatada iyo ka badan ay haysato dhakhaatiirtuna ay ku yidhaahdeen waxba kuma hayaan ee wareeray ee daalay ee kay garanayaanba ka cararaya sifaysan u dhihin miyaadan weli uur yeelan waxaan leeyahay isku day kalaamka alle inaad horta aado meel kale lagaama jiro gabar kaste oo soomaaliyeed oo ama faamil kaste oo soomaaliyeed oo muuqaalkaygan uu gaaro dhakhtarku waa saxtaga laydima diidano isbaara isubiya saxtaga laakiin haddii xal lagu waayo xalkaagu waa kana ila dhegayso kow waa qur-aan labo daawadaas caawaan kula fadhiya waxaan diiwaan geliyey waa faamilkii 15aad faamil laba ka mida waataan soo sheegno laba labay ku heleen kuwo kalena ilaahay subxaana wa tacaala hal buu ku siiyey kuwo badana waxaa jira kuwan ka sii badan oo aanan soo bandhigin laakiin aan soo bandhigi doono iyo kuwo badan oo aanan welina soo gaadhinba saa darteed gabadh kastoo soomaaliyeed oo calaamadahan isku aragta waxaan kaa codsanayaa daawadaada wataase doono daawadaada waa midda al-shifa ee nairobi taalla ee muqdisho taalla ee hargeysa taalla ee burca taalla lambarada shaashadda ku qoran ee hadda kaaga soo baxay waa kuwaas ayaad ka helaysaa haddaad dalka bannaankiisa joogtana qaybta nairobi waa kuusoo diri doonto laakiin calaamadu maxay yihiin calaamadaha midda ugu horeyso walaashay allaha ku sharfo walaalkayga idaawanayow sida gabadhan wadaadkeedoo kale khayr badan allaha siiyo waxay tidhi joog maad joogtid buu igu yidhi kuwo badan waxaa jira dumarkooda hortaagan gabdhahooda hortaagan dhakhtar uun leh dhakhtarku waa sax ilaahay baa dee inoo soo diray laakiin kalaamka alle iyo daawooyinka dabiiciga ee diinteennu sheegtay maxaa kaa madoobeeyey gabadhaada haddaad calaamadahan ku aragto ama aad calaamadahan gabadha aad ku aragtid meel kale hala aadin kow gabadhaada in la yidhaahdo tuyuu baa xiran mar kastoo la furana uu xirmo waa kow labo daal fara badan oo gabadhu aysan lahaan jirin calaamadaha ugu waaweyn waaye sida gabadha ay sheegayso oo ayleeda salaada wa laysan jira waa sax qofka markuu xanuunka uu qabo ama musibyaanta uu qabo ama ishu makaankiisa ay ka degto ama xanuunada ruuxiga makaanka uu ka dego qofku wuxuu noqonayaa sidii qof rheumatism qama oo kale inuu qofku jilbaha kama kici karo khaasatan qaar kaa dambe lambar saddex dilan lambar afar wareer qofku inuu nolosha ka wareero dhakhtarkan aad waxba male kaa kale aad sidan baad qabtaa kaa kale aad maxaa lagu yidhi kaa kale aad dhagaxan baa kugu jira kaa kale aad tuyuub baa ku xiran kaa kale aad minkaaga foorno kaa kale aad ugxanta mabalihid kaa kale aad waa hooseeyaan kaa kale aad waa koreeyaan kaa kale aad qofku inuu nolosha ka wareero oo noloshu ay marba dhan ay la aado yacni xanuunku marba uu gebi la aado ama marba dhinac uu la aado qodobka kale ku xigo si fiican dhegayso halka lugta bidixda iyo midigta ay iska galana mar walbana waan ku celiya halkaasi hadday ku xanuunto oo gabadha xilliga caadada iyo xilli gogosha ay aada u xanuunto iyo caadada ka hor iyo kadibba hadday xanuunto xanuun kale kuma hayo maandhegtu waxay timi hooyaad umeleysa halkaas inuu maaragtay ay ka lalaado maaragtay maal ama buru ay ka lalaado halkaa ka socon la oo dalka joogto dhakhaatiirta markii la geeyana ay dhakhaatiirtu leeyihiin wax walba okay waay maxaa haya waaye waa sax dhakhaatiirtu qalabkooda waa saareen lama diidano isbaad laakiin maxaa hayo xasad baa hayo qalabkuna ma arki karo saa darteed qodobadaas iyo ka badanbo haddaad gabadhaada ku aragto ama reerkaaga aad ku aragto iyo kuwo badan sii raac muuqaalada gabadhaada daawee daawaduna waa taas ilaahay baa daawo haya ka istakhaarayso hadday khayr kuu tahay oo daawooyinka al-shifa ay khayr kuu yihiin ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku waafajiyo sida faamilkaas farxaddana la wadaagay haddaysan khayr kuu ahayna kuwo ka khayr badan oo aad ku liibaanta allah ku waafajiyo asalaamu calaykum